kaalintii marxuumigaal ku lahaa dib u dhiska dalku maaha mid la ilaawi karo waa murta ay ku saabsan tahay faalada warku waxana wax ka qoray maxamed saciid maxamed Jamhuuriyadda Soomaaliland tan iyo 18kii May ee sanadkii 1991 waxa ay soo martay marxalado kala duwan oo mid walba waayeheeda lahayd iyadoo ay ugu horeeyeen shirarkii dib u heshiisiinta dhammaan beelaha wada dega Soomaaliland ee lagu kala qabtay magaalooyinka Berbera, Burco iyo Borama kuwaas oo ay aasaaska u dhigeen odayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland oo noqday golihii dhidibada u taagay nabadda iyo dawladnimada Soomaaliland intaas kadib waxaa guntiga loo xidhay sidii dalka loogu dhisi lahaa dhinaca dhismaha haygalka dawladnimada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee cadawgu burburiyay haddaba markii ay dhamaatay labadii sanadood ee uu hayay madaxweynihii u horeeyay ee Soomaaliland Allaha u naxariistay marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur oo ahaa guddoomiyihii ururkii SNM waxaa magaalada Buurama lagu qabtay shirkii ugu weynaa ee dhismaha dawladnimada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana shirkaas madaxweyne loogu doortay Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal Rabbi naxariistii jannada ka waraabiyay marxuum Ciqaal waxa uu bilaabay unkidda nidaamkii dawladnimo oo uu ugu horeysiyay abuuridda noocyada kala duwan ee ciidamada waxa uu markiiba ku tallaabsaday mashruucii ugu weynaa ee hubka dhigista maleeshiyaadkii hubaysnaa taasi oo la'aanteed aanay dalka ka suurto gasheen hannaan dawladnimo hubka dhigista maleeshiyaadku waxa ay horseeday in dawladnimada Soomaaliland ay si fudud u taabo gasho waxaana uu ka shaqeysiyey wasaaradihii iyo hay'adihii dawladda oo maalinba mid uu si xeelad leh u hirgeliyey allaha naxariistay maxamed xaaji ibraahim ciqaal madaxweynihii labaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu sameeyey astaanta ugu weyn ee dawladnimada oo ah lacagta shilinka Soomaaliland qabyotirkii iyo afti u qaadistii dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dalka laga qabtay 17kii bishii May ee sanadkii 2001 isla markaana shacabiga Soomaaliland ku ansixiyeen 7% marxuum ciqaal juhdigii iyo dadaalkii uu geliyay jamhuuriyadda Soomaaliland maaha wax qalanku maalin suurayn karo hase ahaatee waxa uu ahaa haliyay khibrad hoggaamineed leh oo aynu dheerayn dalalka gobolka oo dhan waxaa kaloo ka mid ahayd inuu aasaasay nidaamka xisbiyada badan ee dalka isla markaana uu ahaa madaxweynihii bilaabay dimuqraadiyadda jamhuuriyadda Soomaaliland intaas waxay noogu dhan faalladii warka qalinkii maxamed saciid maxamed ayaa ahayd anigoo maxamed ibraahim dhimbiila ayaa idiin soo tabinayay